wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer indheendheyn ku yimid degmada magaalada Berbera iyagoo kulan la qaatay shaqaalaha kastamka magaalada Berbera isla markaana kormeer guud ku soo sameeyay degmada magaalada Berbera sidoo kale waxa ay kulan la qaateen wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guud ganacsatada degmada magaalada Berbera wax kala soo degtaa iyo hay'adda degmada Soomaaliland iyo waliba masuuliyiintaas iyo waliba saraakiisha sare ee shirkadda DB Well markii kulamadaasi soo dhamaadeen ayaa waxa warbaahinta la hadlay maraya ku xigeenka wakaaladda degmada Soomaaliland Cabdi Cabdullaahi Xasan Mataan isaguna faahfaahin ka bixiyay kulamadaasi intaa kadibna maanta ujeedada shirku waxay ahayd in lala kulmo stakeholderska ama dadka muxuu aha shaqada degmada haya xagga xukuumadda iyo xagga dadka isticmaalaba marka waxaan noo yimid halka kan customkii baan la joogay Cabdiraxmaan waxaan la joogay qoladan muxuu aha tayada dhawrka iyo wasaaradda ganacsiga waxa iyaguna la joogay maxay ahaayeen ganacsatadii waxa halkan joogtay DB World shirka nala gashay iyo ganacsatadii inteedaas waxaan ka wada hadlaynay arrimaha khuseeya sidii loo hagaajin lahaa oo loo dad gelin lahaa adeega muxuu ahaa ee bixiso dekadu waa adeeg bixiye wasaaradaha khuseeysana adeegaasi markaas ay ka shaqeeyaan gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulamo kala duwan la qaateen daneeyayaasha degmada magaalada Berbera iyo waliba ganacsatada degmada magaalada Berbera wax kala soo degtaa isaguna faahfaahin dheer ka bixiyay kulamadaasi iyo wixii ka soo baxay ana ku nini aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda socdaal shaqo ayaan ku nini socdaalka shaqo waxa laga ujeedo waxa inaan ku sameeyno kormeer xafiisyada kastamka gaar ahaan iyo inaan la kulanno daneeyayaasha dekedda inta isticmaasha iyo inta loo adeegtaba inaan la kulanno kormeerkan soo maray si fiican bay oo xabsan ayay shaqadu u socotaa si wanaagsan baana runtii ay u socotaa xagga dakhliga naftiisa si wanaagsan ayuu isaguna ugu socdaa halkii loogu talagalay ayuu marayaa marka loo eego kala hore sanadka runtii dakhli ka sarreeya bisha January marka loo eego dhinaca kale markaan ka hadlo wixii aan sameeyey adeegayaasha amba daneeyayaasha dekedda halka waxaan isugu nimay sidii uu sheegay maaliye ku-xigeenku afar qolo ganacsatada oo isticmaasha dekedda annaka oo ka socona customka iyo wasaaradda maaliyadda walada DP World iyo hay-adda maxalada dekedda waxaan ugu heliyay wasaaradda ganacsiga iyo fayadhowrka iyo hay-adda fayadhowrka amba quality control waxyaa badan baanu soo falaqaynay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega dekedda dekeddeenu waxay ka mid tahay dekedaha waaweyn ee gobolka ka mid tahay waxaanu u baahanay dekedda inay noqoto had iyo jeer ay ganacsadu ay doorato ay ka soo dejisay alaabta ganacsadu waxay runtii ay muujiyeen aad iyo aad ugu qanacsan yihiin adeega imika loo sameeyo aad bay u qanacsan yihiin alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaa si tilmaameen matalana arrimaha yaroo jiro loo baahan yahay laftooda wax laga qabto ay ka mid tahay xafiisyada customka oo runtii koo kooban waa kuwii loogu talagalay in loogu adeego dadka markii dekedu ay yarayd inka dekedu way ballaartay dadkina way ballaadheen saxmad bay abuurta hadii jeer ay abuuraan xafiisa reer hadii jeer marka arrinka waxbaanu ka qabanaynaa waxay kaloo ay naftii noo soo jeediyeen sidii loo koobi lahaa habraaca la raaco marka qofku doonayo inuu alaab kala baxo dekeda ninku qofku ku khasbi yahay inuu maro meelo fara badan markaa kuwa laftigooda in lasoo koobo ay noo soo jeediyeen waxaan kaloo isku raacnay in guddi la sameeyo laba heera heer isu yimaada heer sare oo isu yimaada saddexdii biloodba mar iyo heer farsamo oo isu yimaada labadii toddobaadba mar siday ku wada xaajoodaan waxyaabaha loo baahan yahay wax laga qabto sidii loo tayin lahaa dekedda maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera